golaha abwaanada qaranka soomaaliyeed ayaa waxay baaq u direen dowladda federaalka soomaaliya iyo ganacsatada soomaaliyeed in ay gargaar degdega la gaaraan dadkii abaaruhu ku saameeyeen qaar ka mid ah gobollada dalka soomaaliya. warkan ayaa waxaa magaalada muqdisho inaga soo diray wariyaheenna ayaan cismaan xirsi. baaqani ay maanta soo jeediyeen golaha abwaaninta soomaaliyeed ayaa wuxuu daaranaa in loo gurmado dadkii ay waxyeeleen abaaro ba'an oo ka jira gobollada qaar ee dalka soomaaliya, iyagoona sheegay in madaxda dalku ay yihiin kuwii ay doorteen, xilligana ay tahay waqtigii dowlad iyo shacab gacmaha la isqabsan lahaa si looga baxo xaaladda abaareed ee taagan. abwaan maxamed cabdulaahi ciise sangub oo la hadlayay saxaafadda ayaa sheegay in fadhiga laga kaco islamarkaana gamcaha la isqabsado si looga baxo xaaladani. waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed way isu gurman jirtay, way iska nixi jirtay, way wada dhalan jirtay, mabda isku waafaqsanaayeen, kolkuu dhib yimaado gees bay ka wada noqon jireen. waxaan maanta codsanaynaa dhulkeennii abaaraha ku habsaday carruurtii, xoolihii, dadkii ku madhay oo aad ugu madheen, waxaanu codsanaynaa in gurmad la sameeyo. aaway culimmadii, aaway roobdoontii, amay deeqdii ilaahay keeni jiray, ilaahay waa sidiisi u dacwooda oo noo barya ilaahay. aaway ganacsatadayadii dhagaha nuglay ee dadka taageeri jirtay, iyana miyay daareen? dowladdii miyay daashay? waxaan leeyahay wada dhalashadii xaggee lagu tuuray? iimaankii fiicnaa xaggee lagu tuuray? isu gurmadkii maxaa lagu nacay? miyaydaan arkeen waxa dhacaya? waxaanu leenahay gurmada oo ka kaca meesha soomaalay kolkay halkan oo kale joogto isteed hebel ma joogto, waxay joogtay waa soomaali asalkeenna iyo sinjigeenna halkan ku kulanna weyne, ilaa madaxweyne, ilaa baarlaman, ilaa xukaamadda. waxaanu dad aanu ku amraynaa, oonu ku amraynaa haddaanu dooranay oo ay madaxda yihiin inay si deg deg macaluusha iyo dhibaataaga u qabtaan, yaanu ku amraynaa shacabkoodii baan nahay. ayaan cismaan soomaali kebal magaalada muqdisho.